xisbiyada uu ciidiyo kulmiye ayaa maanta kulan la qaatay guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland walow aan warbaahinta loo ogolaan goobta uu shirku ka socdo markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa foofka hore guddida komishanka doorashooyinka xaruntooda kula hadlay warbaahinta mas-uuliyiinta xisbiyada kulmiye iyo wicid ugu horeyn xogeeyo ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka wicid ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankani ee guddida komishanka doorashooyinka la qaateen waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxaa la socoteen maalmahanba in labada xisbi u cidiyo kulmiye 23-kii bishan ay runtii soo saareen go'aamo iyo heshiis ku saabsanaa sida ay doorashada u qabsoomi lahayd 12-ka Diisembar doorashooyin golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo runtii in badan muddo dhaaftay waqtigeediina runtii dee dhaaftay waxa nasiib darro ah in golaha wakiiladu 14 sannadood oo runtii dee uu fadhiyo 14 sano ka hor baa la doortay 2015 bay ahayd ilaa alaana uu fadhiyo mar walbana uu muddo kudhis runtii uu helayay taasoo dalkan iyo ummaddan reer Soomaalilandba dee runtii caalamkuna in badan iyo halkii noogu yimaadeen sidii doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen ummaddana runtii dee dibdhaca dambe uu mar walba uu dee ku keenayay magaraansa niyajab iyo moraal xumo dad hanaanka aynu qaadanay ee demonstrationkana u ah dee muxuu ahaayey sumcad xumo u ah in mar walba golayaasheena iyo magaraansa doorashooyinkeena ay mar walba dib u dhacaana ay runtii dee waxaan iibinna oo ah amniga iyo demonstrationkana keeduwa dalkani ka duwan yahay baa guud ahaanba geeska Afrika oo sumcad iyo wanaag ku helayba dee runtii ay dibdhacaas uu geysin karo in dee dunidu runtii dee ay magaraansa macaamilka inala leedahay dee runtii ay naga joojiso marka doorashooyinkaasoo qaranka u muhiim ah ayaa runtii dee aanu runtii aad ogeeday inaanu dee go'aan aan ka soo wasaanay labada xisbi marka komishanka doorashooyinka qaranka oo runtii maanta aan halkan joogno xafiiskooda waxaan la yeelanay meeting-kii labaad kulankayga hore wuxuu qabsoomay arbacadii waxaan runtii ka wada hadalnay runtii maanta hore maantaba aan ka wada hadalnay sidii hawsha doorashooyinka iyo diiwaangelinta loo dardargelin lahaa waqtiga yar harayna looga faa'iideysan lahaa dib u dhac dambana aanay doorashooyinkaasi aanay ugu iman oo anagu ka taxadirna in maanta wixii ka horreeyay hawl ahaa in la sii wada qabto ayaan runtii ka wada hadalnay runtii kulamo adag bay ahaayeen oo komishanka dee runtii aan iswadaarsanaynay oo hawshooda la iyo magaraansa the discussion code oo runtii u adkaa marka ilaahay mahadii maanta si fiican ugu soo gabagabowday waxaanan ilaahay ka baryay subxaana tacaala go'aamo fiicanna waan isla soo qaadanay oo runtii dhaxalgal ah marka oo dee ku saabsanaa sidii aynu diyaar garowgii iyo dee magaraansa inaan u hub qaadano dardan greensi diiwaangelinta iyo u diyaar garowga doorashooyinka ayaa runtii aanu ugu magaraansa isla qaadanay intii dee runtii mandate-koodana dee inay ummaday dalkaba uga faa'iideeyaan inta u harsan oo runtii wixii dee xaggooda khuseeyaana ay qabtaan ayaan runtii isla waafaqnay marka waxaanan runtii ku heshiinay dee in sidii magaraansa hawsha awalba socon jirtay in iyaguna u socdo waxay noo sheegeen wax badan oo runtii technical ahayd ay dhammaystireen oo ku saabsanaa serverka iyo diiwaangelinta runtii khubaro ay uga yimaadeen caalamka oo runtii berberiyahanba joogay inay oo kala shaandheyntii serverka iyo magaraansa dadkii berigii dhow duplicationka badnaa oo runtii 30 ku dhowaa iminka laftigooda inay kaarka u diyaariyeen waxay noo sheegeen 460,000 oo qof oo berigii dhow kaararku aan ka habsaamay oo aan qaadan in iyaguna hadda ay diyaariyeen magaraansa kaararkoodii oo dee guud ahaanba dadkii isdiiwaan geliyay ahaa berigii dhow ka habsaamay runtii iyaguna hawl aad iyo aad muhiima ayaga runtii ay hayeen oo runtii dee marka ay dee wadeenba baryahanba marka arrimahaas oo badan baan isko ayaan runtii dee isko wareysanay marka aakhirkiina waxaan ku heshiinay in loo diyaar garoobo doorashooyinkii iyo diiwaangelintii inta ka harsan marka runtii dee meeting-keegu intaas u ahaa dhinaca kale siyaasi cabdicasiis maxamed somaale oo u hadlay afka xisbiga talada dalka iyo kulmiye ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey kulanka ay la qaateen guddida komishanka doorashooyinka soomaaliland iyo waxa uu daaranaa xisaabta qaranku runtii waxay ku mashquulsan yihiin sidii doorashooyinka u muddaysan bisha diisembar 12-keedu ay noogu dhici lahayd oon la ysku khilaafsanayn inay waqtigooda ku dhacdo sidee waxa ka dhiman ay u dhammaan lahaayeen baa ugu muhiimsan waxaa runtii dee laga wada hadlayay
go'aamadii labadan xisb ay soo wada saareen maalinta dhaweyd iyo sidii ay u hirgeli lahaayeen baa ugu muhiimsan. Commissionka qaranka waa u nimid, waa commission hay-ad walba qaranka shaqay leedahay. Markaa shaqaday lahaayeen wixii kaga aadanaa go'aamada xisaabta qalabku ay soo gaadheen say wixii annaga nagaga aadanaa ayaan runtii mataqaanaa ka wada hadalay. Waxaanu ka wada hadalnay, waxaanu dhammaantood isla wada qaadanay ayuun buu runtii ahaa. Marka annagu laba xisbi ahaan maanta waxaan ugu nimid commissionka qaranka iyo maalinta horeba go'aamada labada xisbi soo wada gaadheen ee khuseeya doorashooyinka oo lagu muransanay inay doorashooyinku inoo dhacaan 12 bisha December ciddii dane aanay jirin siday u dhaboobi lahayd mataqaanaa dhan walba cid walba wixii ka khuseynaysay inay runtii hawsheeda qabsato ayuun baa ugu muhiimsanayd. Waanan isla afkarnay commissionka, waxaanu kooda hadlaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Annagu maanta ugumaanaan talagelin inaanu shir jaraa'id oo waxyaabaha qaarkood aanu kaga hadla, waayo tabashooyin badanoo wax la kala tabanaya xisaabta qaranka si uun u badan ugumaanaan talagelin. Runtii maanta annagu inaanu ka hadalo, waxaanu idiin sheegaynaa keliya arrintan ugu nimid commissionka ee ku saabsanayd go'aamada labada xisbi iyo doorashooyinka u muddaysan 12 December si ay u qabsoomi lahaayeen wixii annaga nagaga aadanaa laba xisbi ahaan inaanu runtii ka wada hadalo. Waanan isla afkarnay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.